maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 8 juun sanad 2022 waxaan rabaa inaan warbixin idinka siiyo warqad ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafdegren warqadan oo u qoran sida tan wuxuu madaxweyne Cabdi Axiis maanta xilka ka qaaday gudoomiyaha gobolka Bakool iyo sidoo kale ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool ayagoo la magacaabay xubno kale sidoo kale madaxweynaha ayaa maamul cusub u magacaabay maamulka gobolka Bay xeer madaxweyne Eber Sagaal taariikhdu ay ku beegan tahay 9ka Juun sanadka 2022 kuna saabsan magacaabid gudoomiyaha gobolka Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad markuu dhageystay talasoo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee si waafaqsan sharciga la raateen qodobka 28aad farqadiisii koowaad markuu tixgeliyey aqoonta iyo aragnimada mudanaha jeedada soo socota loo magacaabayo wuxuu soo saaray xeerkan oo ah magacaabid laga bilaabo maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 8 juun sanadka 2022 wuxuu madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafdegren oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay mudane Cabdifataax Maxamed Ibraahim inuu noqdo gudoomiyaha gobolka Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya xeerkan ayaa dhaqangal noqon doona markuu sii xumo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafdegren wuxuu sheegay dhanka kale haddaa idinla wadaago warbixin ku aadan ayagana magacaabadii xilka qaadis lagu sameeyey maamulka gobolka Bakool waxa ugu horeyn xilka laga qaaday gudoomiyaha gobolka Bakool iyo ku xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda gobolka ujeedada magacaabid gudoomiyaha gobolka Bakool xeer madaxweyne Eber Sideed taariikhuna ay ku beegan tahay 8 juun sanadka 2022 kuna saabsan magacaabid gudoomiyaha gobolka Bakool ee ku xigeenkiisa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisa 48aad farqadiisii koowaad markuu dhageystay talasoo jeedinta wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si waafaqsan sharciga la raateen qodobka 28aad farqadiisii koowaad markuu tixgeliyey aqoonta iyo aragnimada mudanayaashan jagada soo socota loo magacaabayo wuxuu soo saaray xeerkan laga bilaabo maanta taariikhda ay ku beegan tahay 8 juun sanadka 2022 wuxuu madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafdegren oo ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya u magacaabay maamulka gobolka Bakool oo ugu horeeyay gudoomiyaha gobolka Bakool ayaa loo magacaabay mudane Maxamed Abdi Maxamed Tool ayaa loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Bakool sidoo kale mudane Cabdullaahi Maxamed Nuur Isneeg ayaa loo magacaabay gudoomiye ku xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Bakool xeerkan ayaa sidoo kale dhaqangal noqon doonta markuu sii xumo madaxweyne Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafdegren wuxuuna sheegay u bilaabay toofiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5-kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha